halkani waa warqabta TV qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxa kamida madaxweyne farmaajo waxa uu si toos ah uga farxiyay isla markaana dalxiis dhanka Turkiga ah u ballan qaaday inuu u sameynayo ciyaartoyda Soomaaliyeed ee 17 jirada ah ee ku soo guuleystay koobka Cecafa ee 17 jirada isla markaana ka soo qaaday magaalada Sababa ee waddanka Itoobiya xubnuhu ka mid yahay kabtanka xulka qaranka iyo madaxweyne farmaajo ayaa qadka taleefanka ku wada hadlay waxaana madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo ku sugan waddanka Turkiga oo u ballan qaaday ciyaartoydan in garab istaag dhan walba u sameynayo isagoo sheegay marka ugu horeysa in dalxiis dalka dibaddiisa gaar ahaan waddanka Turkiga uu geyn doono maalmana ay halkaas ku soo wada damaashaadi doonaan ballanqaadyada kala duwan ee uu sameeyay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sidoo kale ciyaartoydan Soomaaliyeed ee guusha u soo hooyay qarankeena qaabka uga farxiyay ayaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku abaabulayaan mooshin danabaysan oo ka dhana gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mooshinkan waxaa markii hore qayb ka ahaa xubno ka tirsan xildhibaanada nabad iyo nolol haddana waxaa ku soo biiray xubnaha damul jadiid oo arka in Sheikh Aadan Madobe uu si toosa u qiyaanay madaxtooyada Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud kulan ku dhexmaray madaxtooyada xubno uu ka mid yahay Farax Sheikh Cabdi Qadir iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo xubno kale oo ka mid ah xildhibaanada damul jadiid iyo sidoo kale mooshinkan la abaabulayo waxyaabaha inta badan lagu saleynayo ayaan idiin soo gudbin doonaa ganacsatada Soomaaliyeedna markii ugu horreysay ayay u dulqaadan waayeen culayska macna darrada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dul saarayso waxayna soo saareen war qoraal ah oo ay ku cadeeyeen xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyaga oo si toos ah u sheegay in xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya xogaha ganacsatada iyo ganacsiyada ay la soo degayaan ay u gudbiyaan Al-Shabaab isla markaana aysan diidi karin amarka Al-Shabaab oo mar walba garanaya xogta waa ganacsigooda qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga aan ku bilaabo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhawaan waxa uu ballanqaad dhiirigelin u sameeyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee 17 jirada ciyaartoyda madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda oo ku sugan waddanka Turkiga ayaana waxa uu sheegay in si walba uga qayb qaadan doono dhalinyaradan iyo sidii loo dhiirigelin lahaa madaxweyne farmaajo hadda waxa uu si toosa bannaanka u soo dhigay dhiirigelinta uu sameynayo ciyaartoydan iyo meesha ugu horeysa ee uu ka bilaabayo waxaana madaxweynuhu uu sheegay in ciyaartoydan uu kaga garab istaagayo dhan walba oo noloshooda isla markaana uu marka ugu horeysa u qaadi doono dalxiis waddanka dibaddiisa waxa uuna sheegay dalxiiska Turkiga waxaa si weyn uga qayb qaadanaya xubno ka mid ah saaxiibada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa qadka taleefanka kula hadlay xulka qaranka ee dhalinyarada 17 jirada waxaana xiriirinay Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yar Cali gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yar waxa uu xarunta maamulka gobolka Banaadir ku soo dhaweeyay ciyaartoydan Soomaaliyeed oo xaflad loogu qabtay waxaana si cad xafladdani ay ugu muuqatay mid saameynteedu ku leh marka la fiiriyo dhalinyaradan iyo in ay qadka taleefanka kula hadleen madaxweyne farmaajo Cali Yar waxa uu sheegay in si weyn ugu riyaaqay ballanqaadka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaana uu rajaynayo ballanqaadkaas in si toos ah u dhaqangalo iyadoo ciyaartoydu ay si weyn ugu farxeen ciyaaryahanada ayaana sheegay in madaxweyne farmaajo markii horeba ay ka filayeen in ballanqaadyo intan ka badan uu u sii sameeyo Cali Yar Cali waxa uu soo dhaweeyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee loogu dabaaldegayay xarunta dowladda hoose ee Xamar waxaana si cad u sheegay in isaga iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay si walba u garab istaagi doonaan dhalinyarada waxaa la filayaa in Cali Yar uu qayb weyn ka qaato in dhalinyaradan loo qaado ninkaasi waddanka Turkiga si maalmo dalxiisa ay u soo galaan waxaase laga yaabaa in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay dalbadaan in laga bedelo dalxiiskan waddanka Turkiga iyadoo loo bedelayo dalxiis la geynayo qaybo ka tirsan dalka intiisa ammaanka iyadoo la filayo in dalxiiskaas haddii uu suuragalo uu ka bilowdo magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland mar unna ay magaalada Garoowe iyo meelo kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ay cagta soo mariyaan ciyaartoydan Soomaaliyeed madaxweyne farmaajo
ayaana la filayaa xitaa hadii ay suuro gali weydo in dhalinyaradan loo qaado waddanka Turkiga oo xiriirku culays badan ka dhex arko in uu ku taageero in lagu soo dalxiisiyo qaybo ka mid ah gobollada dalka oo dhalinyarada qaybtood ay si weyn u danaynayaan in mar un cagta ay soo dhigaan maadaama waqtigooda ugu badan intooda badan ay ku qaateen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxay wadaan abaabulka mooshinkanana gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe mooshinkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid danabaysan oo awooddiisa wata waxaana qayb weyn ka qaadanaya isla markaana hadda abaabulaya xubno ka tirsan xildhibaanada damul jadiid ee dowladda federaalka Soomaaliya qaybta ka xubnahan golaha shacabka ee madaxtooyada ka qalindaarta ayaa waxaa loo arkaa in mooshinkan inta badan uu ka soo dhexbaxay kulan dhowaan dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Shaacabdu Qaadir ayaana si weyn u dhalisan hanaanka hoggaamineed ee gudoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe isagoo sidoo kale loo arko in arrintan ay qayb ka tahay ballanqaad uu Aadan Madobe u sameeyey madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo la xiriira qandaraasyo uu ka soo xiray dhanka midowga Yurub oo si toosa uga baxay qandaraasyada ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwo wadamada kala duwan ee midowga Yurub kala hadlayo gudoomiye Sheikh Aadan Madobe madaxtooyada Soomaaliya ayaana qayb weyn ka qaadatay in gudoomiyuhu uu galo safarro uu ku tagay wadamo dhowr oo ka tirsan midowga Yurub balse xogihii ugu dambeeyay warqaba TV oo helay waxay xaqiijinayaan in gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu si walba iskaga diiday qandaraasyadan inuu qayb ka noqoto Villa Soomaaliya taas oo muujinaysa halka ay u gaarsiisan tahay carada madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda oo kaashanaya ninka inta badan loo yaqaano milkiilaha dowladdiisa Faarax Sheikh Cabdiqaadir ayaa waxa isku afgarteen in xubnaha damul jadiid ay si toos ah u bilaabaan mooshin darbaysan oo kalena gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe taas oo bannaanka soo dhigaysa colaadda ka dhaxaysa labada dhinac mooshinka Sheikh Aadan Madobe waxaa baasiinka dabka ku sii daaraya in xubno badan oo ka mid ah xildhibaanada nabad iyo nolol ay si weyn u kala fog yihiin gudoomiye Sheikh Aadan Madobe maadaama uu Sheikh Aadan Madobe si weyn ugu dhijanjeero dhanka mucaaradka xubnaha nabad iyo nolol waxay u arkaan mar haddii mucaaradkii iyo sidoo kale xubnihii iyaga ay ka soo horjeedeen dhankooda ishayaan oo damul jadiid iyo sidoo kale aalu Sheikh Aadan iska soo horjeedeen in gudoomiye Sheikh Aadan Madobe looga faa'iidaysan karo in meesha laga tuuro taas oo muujinaysa in hadda culays badan uu dareemayo gudoomiyaha golaha shacabka ganacsatada Soomaaliyeedna kadib markii culaysyo kala duwan ay kaga yimaadeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana awaamir kala duwan oo la xiriira lacagaha kala duwan ee Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada la duldhigay waxay hadda si cad u sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaga ka qaldan tahay ganacsatada hoggaankoodu markan furka ayay tuurteen iyagoo afka furtay isla markaana qoraal dheer oo ay soo qoreen waxay ku sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana liiska ganacsigooda iyo wax walba oo la xiriira ganacsiga ay ka soo dejiyaan dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo garoonka diyaaradahaba si toos ah loogu gudbiyo dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxayna sheegeen in Al-Shabaabku ay si cad uga qaadaan canshuuro kala duwan mar haddii dowladda federaalka Soomaaliya xafiisyadeedii ay ka baxayso canshuurtan iyo sidoo kale qarashaadka kala duwan ee innaga noo yimidna aysan aqbali doonin taas oo muujinaysa in xiriir uu ka dhexeeyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab warka warqaba TV-na waa intaasi nabadgelyo.